halkan hadal badan ka odhan maayo anigoo ku hadlaya beesha oo Xasan Halas ka soo jeedo waxay go'aan ku gaareen inay u doortaan xildhibaannimo iyo inuu hoggaanka siyaasadeed ee beesha noqdo talahaan waxaan soo bogaadinaynaa ama u sheegaynaa bahweynta habarta baroon in la soo xulo aqoon-yahanadii oo ay u noqdaan horseed siyaasadda dalka Somaliland hadday tahay gobollada awdal iyo sel hadday tahay waxaa loo baahan yahay siyaasiyiin aan siyaasadda u gelin burburi iyo ku cadaadis iyo ku shaqayso waxaa loo baahan yahay fikradiisa ballaadhiyo xidhiidh la yeesho mataqaanaa aqoon-yahanada rag badan oo caynkaas intay isugu yimaadaan danihii gobollada ka sheeqeeyaan dhalinyarta kobciyaan xuquuqooda raadiyaan waxaa loo baahan yahay waxa weeye beelaha kale dad siyaasiyiin ay leeyihiin laakiin gobolka awdal iyo sanad salaadiin iyo cuqaalo jiraan laakiin dad aqoon-yahan oo siyaasadda u soo banbaxay oo siyaasaddii wax ka qabanaya lamana maqal lamana arag kaalinta bannaanina waa kaalintaa weeye marka waxa weeye yaa ku habboon marka inuu doonaha dhaqaalaha ama siyaasadda ama mataqaana mashaariicda ama saami qaybsiga dadka u habboon ee ah inay dowladda la doodaan oo madax miiska u garaacaan oo la doodaan oo tusaaleeyaan waayo masalaadiinta mise waa aqoon-yahanka kaalintaas way bannaan tahay inaannu dadweynaha iyaga kala soo qayb galno iyaga oo taageeraya aqoon-yahan caana aqoon-yahan ku suntan horumarka uu dalka ka geystay tan iyo 1991kii Xasan Umar Halas profesorku ninka lagu cusub maaha waa raggii soo aasaasay horumarka gobolka awdal ayuu ka mid yahay ku suntan yahay raggii soo bilaabay isagoo dalku aanu waxba ahayn ka soo bilaabay hay-addii saruura loojeeda wax ka fadhiya rag fara badan baa fadhiyo uu ka mid yahay doctor cabdiraxmaan jaamacdi xasan baa ka mid ahaa rag fara badan oo kale ayaa meeshan jooga raggii soo aasaasay bay ahaayeen horumarka maanta aan ku naaloona ee gobolka awdal raggii soo bilaabay buu ka mid ah xasanibaa maanta waaynu joogno wuxuu ka shaqeeyaa nabadda hay-adda horumarka iyo nabadda ee Somaliland buu ilaa imiga jooga nin inagu yar maaha wuu inagu culus yahay waa nin aad iyo aad inoogu culus hankiisa siyaasadeed maanta soo bandhigayna waanu u hambaliyeynaynaa kaloo intaa dheer waxa weeye oo xasan ka sheegaya anugu waxaan rabaa inaan xasan ku koobnaado oo aan sharaxo waxa uu ugu habboon yahay in muxuu ahaye musharaxa uu noqdo oo xulkaa ka qayb galo waxa weeyaan midda labaad waa aqoonye muxuu ahaye waayo aragnimadiisu waa mid ballaaran wuxuu qaranka uga soo shaqeeyey meel kastaba ilaa halkan meelo kala duwan oo run ahaantii inta badani ay ahayd meelo sare waxyaalo badan oo run ahaantii isagu initiative-keegii qaatay uu sameeyey oo taa hay-adaha iyo waxaas oo dhan iyo aasaasigii muxuu ahaayey Somaliland ninkaa ka qayb galay si fiican uga qayb galay buu ahaa iminkana waxa weeyaan waxyaalo tayale iyo meelo tayale oo aqoon u baahan ayuu run ahaantii mas'uul ka ahaa marka waayo aragnimada uu helay waxa weeye waa mid ummaddu u baahan tahay in laga faa'iidaysto waxa kale oo aan ku bartay oo ka arkay waxa weeye shakhsiyad
aad iyo aad u qiimo leh ayuu leeyahay taasoo ah inuuna marnaba dan shaksi iyo dan qabiil uuna ka horraysiinin dan qaran danta ummadda iyo danku ta kale waxaa ii dheer awal kolka la isugu yimaado shaacinta iyo arrimaha sidaniya wax xanuuna ayaa ku dhex jiri jiray oo qabyaalada waxa la odhan jiray reer hebel baa maanta halkaa ku shiraya tii baan bedelo maanta ma aha ree awdal baa ku shiraya noocu dooyo salal oo intuu dooniba ahada ayaa ku shiraya waa arrin curada hoona hara u dhicin arrintaasina aad iyo aad taasaan horta ugu faraxsana waxaa kaloo ku faraxsana awalka odayaal meesha kulkaa qabyaalad lagu soo qaaday baa oranjoo ninkasiba iga warhay buu odhan jiray maanta waa aqoon-yahan awdal iyo Somaliland baa u soo diyaar garoobay inuu wax qabto oo isaguna baahiyahayna yidhi had wadankaaga waxaad ka dhistid baan kumar arkaya si ay qabyaaladii looga tiranta ninkii sidaa ugu soo talagalay inaan dooranno diyaar ma u tihiin oo magaranaysaa soo dhigteen in magaranaysaa ha u tartamo xildhibaannimada waqtiga soo socda haddii ilaahay la gaarsiiyo waan u ducaynaynaa ilaahay inuu ku garab galo waana taageersanahay waana soo dhawaynaynaa waxaan leenahay ilaahay halas ha garab galo ilaahay ha garab galo innaguna taageero intaan taageeri karno in maaragtay lagu doorto oo cod lagu bixiyo qabiil iyo waxa ka qiimo badan qiimo qof walibana garasho u gaara buu leeyahay qof kale eed aragtaan calaamadaha leadershipka ma aha wax isagu iska sameeyey ama iska keeni karo waa wax hibada ilaahay bixiyo ka mid ah xasan cumar halas wuxuu leeyahay hibo madaxtinimo ama hibo leadership oo ilaahay uu siiyey waxaana leenahay maanta reer awdal aqoon-yahanadoodii waxa weeyaan waa kuwa bilaabay waana ninkii ugu mudnaa hayse soo kala joogsadaan oo dalka waxa u qabtaan waxaana weeyi waxaan ognahay haddaan annagu salaadiintii nahay inaanan wax alla wax ka hadhayaa xasan cumar halas jirin waxaa jiray ummad waa nin abaal leh oo waxaa la yidhi man laa yashkuru nnaasa laa yashkurullah waxa qof abaal la weeye anigu markaa intan inuu idhaahdo abaal buu iga gashaday anigoo qaxootiya ayaa imiday halkan boorama 99kii markaa isaga ayaa soo dejiyey oo hay'adaha aad buu mahadsan yahay maanta weligay sheegay wuxuu qoray shaqada jaamacadda abuud dan isaga qoray maanta ilaa waa ka shaqeeyaa u sharfay inay ii soo gudeeyaan oo halkan igu yimaadaan oo ay hambaryayaan oo iscaabka ii tumaan oo ay dhiiri geliyaan aad baan ugu faraxsanay ayaa ugu faraxsanoo kale dadkii ammaanay waxaan qabtay iyo ii weliba waxaan qabanba ii kordhiyey runtiina aad baan ammaan u mahadsiiyiin runtii ma moodaynin abaarkii intaa wadaagayna galay laakiin haddana anugu markaa wax qabanayey ma tirsanaynin laakiin iyagu malaa way tirinayeen inta kale waxa weeye waxaa layga sugayaa malaha xasan hadduu doonayo inuu u tartamo golaha muxuu ahaa wakiilada ee qaranka Somaliland torow xaguu ka ilaaci doonaa xisbuu ka ilaaci doonaa كل كاي لا عدونا وطن كاي لا عدونا مقعد كاي لا عدونا إلا كل اللي قاعدين دور يعني ما كاي لا عاوز كسر حاجة كوارث بالذكرى سؤال شاس
waxaan leeyahay waa run waxaan doonayaa inaan u tartamo golaha baarlamanka ee soo socda laakiin waxaan leeyahay hadda xisbi aan doonayo oo sheegay ma jiro waa ka fiirsanayaa marka ay habboonaato in darso barnaamijyadooda in darso maaha ajadahooga in darso waxay maaha waxay u qabanayaan in galab maskaxda iyo garaadka hogaamiyaashooda isay in u doonayaan arko iyaan go'aan gaari karaa marka maanta go'aankaa gaadho iyaan codkii loo baahanahay maalintaa go'aankaa gaadho iyaan u baahanahay sacabkiina iyo aad ugu soo igu timaadaan runtii dalkan anugu waxaan joogay ilaa iyo 1991 waxaan joogay awdal baan ka bilaabo qaanigid maalin 1991 si ay sheegeen asxaabtaydii waxay ka qayb qaadatay dibudhiskii gobolka Sare iyo Awdal oo ururkii ugu horreeyay NGO oo iyo ururka loo jiro Soosba iyaa ka mid ahayd laakiin anu ururka waxaan ka madaxa sawira dibudhiska kaabayaashii dhaqaalaha ee bulshada iyaan ka shaqaynayay ceelasha soolooyintoodii way waddanku markaa u burbursanaa caafimaad baan ka shaqaynay oo ka dhisnay magaalooyinka gobolka degmada Lugaya Sanad iyo Sayidacba iyo Sanadba waxaan dib u dhisnay waddooyinkii waxaan dib u dhisnay biyihii waxaan dib u dhisnay iskuulladii wax laga baranayay oo markaa aan jirin runtii waxaan aad iyo aad ugu barsanahay dhallinyartii waxaan ka mid ahay dhulka loo boolis jirin oo aanan ciidaata jirin annagaa boolis ahayn 200 kuntan dhallinyara cabdiraxmaan jaamac xajbaa looga oo gudoomiye looga ahaa annagaa wadaadaha midda kale waxaa ka soo qayb qaadan runtii nabadii baan ka soo qaaday odayaashii markaa dhaqankee joogay maanta rag kale oo dhaqan loo jooga kuwii rag iyaan la shaqaynaynay oo dib u heshiisiin dadkan waxaa isku yimid dad fara badan oo reer awdal reesaroo meelo badan ka yimid oo cidka hoggaan aana jirin raggii markaa odayaashii markaa joogay dadkii abaabulay ee inay hoggaan noqdaan oo magaca guurta aan u bixinno iyaa ka soo baxay oo dadkan maaha iyaan la shaqayn jirin runtii dadku way badnaay waxa aanu keligay ma qabanin laakiin dad baan wada qabanaynin dhalinyaraan wada qaban markaa hadda waxa noqday waa gaboori malaha hadda aniga ku jiray laakiin inkastoo xaggaas taqiyanaaya waxaa ka mid ah runtii dadkii iyaguna shirkii weynaa ee goolame ee lagu aasaasay Somalilandna qayb weyn baa waxaadihii qabaqaabinay madahay anagii rag maqal maanta oo ama banaanka jira qaalo waa inta Allah naxariistay shirkaasaan qabaqaabinay runtii oo dadkii martida imanayay dejintoodii iyo ammaankooda iyaa ka shaqeynaya waxaa kaloo lagu hertay hargeysa iyo boorama oo isku furay markaa sagaashii oo dadku aanan isbooqanin ayaa waxa ku dhiiranay waa inagu dadkaan isku furo 15 nin baa qof baa lagu magacaabay dhallinyaraa 7 laga baqay 7 wadada ku maray hargeysaan aad runtii aad baa loo soo dhaweeyey waxa way baa loo bilay xitaa daydii wadooyinka joogay way nala yaabeen waxay ku socotaan waxay ka timaadeen boorama kan hargeysa ku socda way yaabanaayeen laakiin markaan tagnay dadkii la soo dhaweeyey ee aad loo marti qaaday wali waxa suulo geliyo hay'adda akademiga nabadda oo runtii ka shaqeysa daldhiska nabadgelyada iyo muxuu ahaa xalinta khilaafaadka oo aad runtii wax badan qabatay laakiin waxaan ka tegey shaqadaas oo muxuu iskaan uga tegey bishii shanaad baan ka tegey dhammaadkeygii hadda iskay baan u shaqaystaa xafiis baan leehaysa la talina oo ku hargeysa ku yaalla inuu boorbeena qayb ka furaya dooni doona marka hadal waxa weeye taas waa taan sheegay maalin waxay loo tahay maalinta aan go'aankaa soo gaaro iyo meeshaan ka heli laaci doonaad ogaataan iyaan taageeradiinna iyo taakuriintiinna iyo baaran saakaasantii xasan waxa weeye ninka xasan la yidhaa nin halkan ku soo koobi karno ma aha waana afurisadii lacda ugu horeysaa ilmaha dhasho waxay dhaha afurisale waa afurisadii buu noqday gobollada awdal iyo salid ninkii ugu horreeyey ee wuxuu noqday isku soo taaga musharaxda golaha wakiilada jamhuuriyadda Somaliland xasan waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawow beelaha soo sharaxay ee keenay aad iyo aad baan u bogaadinaynaa waxaan leenahay waa hesheen
وهشان وأنا كلها سنتي وحنشوف يا بيلا كله مدنا تاي أصوص على وقتي بيلها كهرو ويدمات وقتي حلق ودماضي وقتي حلك ما تلو باهية وما هندقن في يوضياشني أمورها بك قبل لها وحوي عيد كاستون جاي بس بقول دودور لسه بك قبل لها لو باهي حسن ثاني هربوط بولي هربوط الحسن أوتاي هذا هو حفريا يا بروفيسور شيني إبراهيم حاج محمد أي وأريد طير عندنا كلام نقول وريكم أريد طير عندنا كلام كوتا وخذي هلا نقول وريكم آدي باين يقصوا دوينا باين يقعدينا سيدا قوة بدل إنه أجاسمي هير قرنا حفلة ما تلقتين ومن المرة معنا إلا بين آدي ويقصوا دوينا ويقصوا قرانا ذي عدي حسن كان طيب بالي كان يوم والأسيبتين waxaa kaloo asiibteen horeynta aad tidhaahdeen warhurtiin baan dhashay laga joogana waad asiibteen aad baan idin bogaadinayaa aad baan idigu soo dhawaynayaa madasha iyo meeshana maalinteeda ayaan haddii ciddii la gaarsiiyo ayay joogtaa